hal ruux ayaa geeriyooday 12 kalena waxaa soo gaaray dhaawac kadib qarax khasaare geystay oo ka dhacay duleedka waqooyi ee magaalada gaalkacyo qaraxa ayaa ka dhacay kaamka salaame ee duleedka gaalkacyo waxaana dadka waxyeeladu ka soo gaartay ay dhammaantood yihiin caruur agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka mudug dr maxamed xuseen aadan ayaa faahfaahin ka bixiyey dhaawacyada lasoo gaarsiiyey isbitaalka marka qaraxaas wuxuu geystay dhibaato aad u ballaaran caruurta yar mid ka mid ah ayaa geeriyootay lix waxay jeefaan istaalka GMC lixna waxaa jeefaan istaalkan guud ee jaamacadda magaalada gaalkacyo annaga afar lixda nala jooga laba ayaa arrintooda culus tahay oo hadda saalada qaliinka aadaya mid ka midana isagana wuxuu leeyahay jabniin meesha suxulka ah oo isagana baaritaanada u socda waxaa dhihi karta kamniin inuu u baahdo laakiin saddexda kale wax khatar oo culus ma jiraan dhanka kale waxaa isna ka hadlay qaraxani maanta ka dhacay duleedka magaalada gaalkacyo taliyaha qaybta gobolka mudug axmed maxamed afrax trafico waxaana uu sheegay in ay gaareen goobtu qaraxu ka dhacay ayna wadaan weli baaritaano inuu u dhow sidaan qiyaasayo buumbada gacanta iyo caruuri waxay ka qaaday meel wadada dhexdeeda ah kadibna ma garaaceen maa walbay diyaarsanayd I don't know qaraxaasi waa qarxay waxaa ku dhaawacmay 11 ilmood mid ka mid a oo markaa gacanta ku hayara uu ku dhintay goobtii ka dhacay shilkaasi waa tagnay isbitaaladii dhaawac yeelay iyo dhimashadu waa tagnay wax cad oo aanu haddeer aanu raad ah oo aanu niraahno oo tilmaan ka bixin karaa maanaan ka soo helin laakiin baaritaankeeda inay wax wax meesha hore u yiilay oo meelaha isaga aasnaad oo wax qaraxyada isaga buumbooyinka la isaga tuurada meelaha isaga yiilay inay yihiin iyo wax cusub oo hadda la dhigay inay yihiin baaritaankeeda waa ku jiraa dhanka kale waxaanu xiriiro la sameynay mas-uuliyiinta kaamka ah ee duleedka waqooyi ee magaalada gaalkacyo si aynu faahfaahino dheeri ah uga helno qaraxaasi waxaana xoghayaha kaamka salaama cabdirasaaq maxamuud hon cable tv u sheegay inay waxyeeladu soo gaartay 13 caruur hal qof uuna u geeriyooday cabdullah cabdukhayr maxamed cabdullaahyare hon cable tv gaalkacyo